muddooyinkii u dambeeyey nidaamka shaqaala qaadashada ee xafiisyada dowladdu waxa uu noqday dadka rabaa inay ka mid noqdaan kuwa ay ku galaan tartan furan. 50 qof waxay ka mid yihiin soo gudbiyayaal doonaya inay ka mid noqdaan shaqaalaha rayidka ee Puntland. Waxay gelayaan imtixaan, ugu dambeyntiina midkood ayaa noqon doona agaasimaha guud ee macadka tababarada shaqaalaha dowladda oo qayb ka ah jaamacadda Puntland State University. Waxaana imtixaankani qaadaysa hay-adda shaqaalaha rayidka u xilsaaran ee Puntland. Waa mid ka mid a ballanqaadyada hirgalay ee madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee ku aadanaa dib u habeynta shaqaalaha dowladda, iyadoo jagooyin ay ahayd inuu madaxweynuhu magacaabo ay dadku ku imaanayaan imtixaan iyo tartan furan. Agaasime ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland Jaamac Nuur Xirsi ayaa ka warbixinaya macadkan iyo shaqooyinka uu qaban doono. Maanta waxaa marka socda waa agaasime ee loogu talagalay inuu maxadka ee tababarada shaqaalaha wajacadabiisu ay fulin doonto agaasimihii hawshaa qaabilsan lahaa oo si muhiima loogu baahday. Waa maanta imtixaanka si gaara looga qaadayaa. Waa joogaan guddidii baanalka ahaa oo shana qolada imtixaanka loo qaaday oo jaamacadda ahaa institutka maxadka loogu talagalay way joogaan oo joogay ka yihiin. Hawshuna saas u socotaa, waana shaqo socoto runtii loogu talagalay in laga miro dhaliyo dhalinyarada badan ama cid kastoo aqoonteeda leh inay mustaqbalka ay si shaqooyin way lahaayeen oo guuleysan lahayen. Waa shaqooyin furan oo tartana weeye. Maxadkan Soomaaliya way lahaan jirtay, haddana way leedahay oo waxaa maamula hay-adda shaqaalaha rayidka ee heer qaran dowlada federaalka waa maamusha. Dowladda deriska hadda Somaliland oo kale way leedahay, inagana hadda ayaa hawshiisa la wadaa. Maxadkaasu wuxuu qaban doonaa ama ujeedadiisu tahay in lagu tababaro shaqaalaha dowladda iyo cid kasta oo la kaadir garaynayo oo raba inay mustaqbalka ay shaqo qabato. Goobta imtixaanka uu ka soconayo waxaa goobjoog ahaa guddiga arrintani dowladda ugu xilsaaran, waxaana kormeer ku yimi agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dowladda Puntland Axmed Cabdulla Tigaana oo guddigani qayb ka ah. Maaha markii ugu horreysay oo shaqaalaha rayidka dowladda Puntland dadka ka qayb noqonaya ay galaan tartan furan, mise muddooyinkii ugu dambeeyey mashruuca World Bankigu uu la wado dowladda Puntland ayaa dadka loo qaadanayay waxay ahaayeen kuwa ku imaanayay tartan iyo imtixaan furan, kuwanina qayb ayay ka yihiin. Waxaana sidoo kale sii socon doona imtixaanada noocan oo kale ee lagu qaadanayo dadka doonaya inay ka shaqeeyaan shaqooyinka xafiisyada dowladda ee soo codsanaya. Maalinta Sabtida ee nagu soo aadan ayaa lagu wadaa in natiijada kama dambaysta iyo qofka noqonaya agaasimaha guud ee macadka tababarada shaqaalaha dowladda lagu dhawaaqo. Maxamed Rasaas, Puntland TV, Garoowe.